والله دورتي والله داري عطبا لو قاضي قدومي يا شيخ الله كلا ديرو ده معقول ماها كوميشن كيلس كسو هايستي سنة دي بر اين بدلي نجا بدلي بدل مينو هندنا هن لو سو عليو وحي كده كانت دي سيلاين هل سو وحنو اركاون وحي السعوديين هي هيد والدوله دي ما جرتو يشر بيلاد انه قبصنا هذا لودو كلكولوشن كوغو انت سنبا وحي سو صارين iyagu waxay ugu yareen go'aamo laakiin de go'aamo ma hayna waa soo jeedin waya de go'aan ay awood ay go'aan ay soo jeediyaan ay ku fuliyaan mabalhaba markoo raba mid kale anigu aragtidayda waxyaabaha ay soo jeediyeen waxaan u arkaa wax baal marsan shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka wuxuuna hadii uu baal marsan yahay shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka de wax ka soo qaad ma leh way awood aanay lahayn iyagu ayay isticmaaleen hadii awood aanay lahayn aan isticmaaleena de wax ka soo qaad ma leh in arimahu ka un waxyaabaha ay soo saareen in muranadii dalka ka jiray ama asxaabtu ay isku haysteen ay madaxa isku sixireen ee wax wanaagoo ay ku soo kordhiyeen aanu jirin awood ay institutionada dalku ama haday maxkamad tahay haday golayaal tahay go'aamada ay gaaraan ay wax kaga bedeli karaan dee maba leh waxaan u arkaa un waxay u socdeen inay hayd waa dawladdi ma jirto iyo shir beeleed aanu qabsano hadalladoodu calculation kogu intaas un baa laakiin wax kale oo ay saameyn oo ay ku lahaayeen ama wax kale oo awood ay ku leeyihiin inay wax ku bedelaan dee meel laba kuma jirto waya go'aanada golayaashu soo garaan iyo shuruucda ay gaaraan dee afar qof oo suuqo iska urursaday awoodu ma leh wax kama bedelaan iyaguse hadday isku soo dhoweynayaan waxay ahayd inay waxyaabaha asxaabtu isku hayaan ka hadlaane laakiin dee shuruucda dalka awooday wax kaga bedelaan in suuqa jooga ama nin isagu suuq cararaya oo dhex socda dee awoodu wax kaga bedela maba leh dee waa maanta inagoo nidhaahna iyadoo la yidhaahdo madaxweyne wuxuu ahaa ku wanaagsanaa daahir riyaalo kahayna ha la soo celiyo macnaheegu noocaasoo kale umahay daahir riyaalo kaahin baa madaxweynaha ku habboonaaye ha la soo celiyo miyay suurtagal tahay waa noocaasoo kale waxay ku hadlayeen anigu uma arko dad wanaag ka talinaya iyo dad wax wanaagsan ku hadlayay iyo dad dadka la xejeclo kale iyo dad dalka u turaya toona inay waxa lahaayeene laakiin waxaan u arkay un dadka meesha hadaladooda haddaad degaysato dad ujeedo kale lahaayo nin walba in xambaarsanaayo intiisu ay ka dhex muuqatay hadalkiisa uunbay ahayde xisbiyo wada socdo ujeedo kale go'aankii ay odayaashu soo saareen iyo culimmadu iyo tijaartu waxaan u hubaa dee dastuurka waa ka marsan tahay meel waa dastuurka aynu ka shaqaynaa isugu nimaadnaa kimishankii hore wuu dhammaaday kimishan dambaa la bilaabayaa kaasaa joogaya waa la doortay waa la dhaariyey cod baa loo qaaday guddoomiye yeesheen alla kala diro de macquul maaha waa dowladdii oynu kala dirnay dee dowlad la-aan ayaa dee meesha markaa ka muuqata haddaanu guurtidana nahay dowladnimona waxaan diidaynaa in dowladdu baabado wuxuu kimishanku wuxuu bilaabi doonaa kii hore marka la soo celiyo wuxuu odhanayaa doorashada sidee loo qabtaa oo minkay diideen shalay aanu ahayn ee xisbigu diiday oo kan kale ka diiday miyaanu ahayn aniga waxay la tahay caqli xumo dadweynaha waxaan leeyahay waar waa la isku keen dilaya waar dowladnimadiinna ilaashada dowladnimadiinna ilaashada dadweynaha markaas aanteen go-aanka waxaan u arkaa in go-aan aan meelleba raacsanayn waxay ka dhigan tahay oo kale madaxweynihii ruuxiga ahaa eenu jeclayn ha la soo celiyo ayay ka dhigan tahay waxaan leenahay haddaad taa tiraahdan waxaan leenahay annaguna madaxweyne siilaya ha la soo celiyo baanu leenahay waayo dee waxaa ku hadashay maabcaynkaas waa wax lagu kala tegey oo xildhibaanadii qaynuuna oo la baaskareeyey oo la baaskareeyey oo sanadii bar laysku soo haysay commissionkii laysku soo haystay sanadii bar aynu bedelayo naga bedelayo bedel mayno haddana hana lagu soo celiyo
waxay ka dhigantay deesiilayn hal suuli marka taam raacsanin wax kale kaana baa leenahay qoladan si madashii bay nagu noqonto madashii xadiyan ka joogna ku nagu soo kordhay marka waxaan leenahay wariyaan qaanuun wax qaanuun yeen kooda hadlo oo loojiga in kooda hadlo baan leenahay.